magaalada Burco ee xarunta gobolka Tigray waxa beenidii ugu dambeeyay ku soo badanayay dhalinyarada kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee kooxaha isla markaasina sameeyay rabshadaha kala duwan ee sababi kara aman darrada magaalada Burco kooxahan dhalinyarada ayaa 17 bisha oo ku beegnayd habeenimada Isniinta ayaa waxa rabshad dhex martay laba kooxood ku nafwaayay mid ka mid ah dhalinyarada rabshadu dhex martay halka ay kuwa kalena ku dhaawacmeen sida uu xaqiijiyay taliyaha qaybta booliska gobolka Tigray oo arrintaas wax ka weydiiyay hadan iniga horumar arrintan habeen hore oo ahay 17 bisha ayaa wax dhacay iyal magaalada Nacodo isku leenaya koox koox oo xogga kubada arintu ay ka bilaabantay kadibna waa taqaana dadkeenu markay ciyaalkeenu markay kubada ciyaaraan halkii berigii hore ee markay ninka laga badiyo xalaal caliga uu jiray ayaa imi waxay ka bilaabaan haddii gool bay ka dhalaysay way noo hadhow iyo magaaladii markaa aad mu rabshad nooca ka bilaabantay ciidanka biliskuna uu ku baxay uu ogaaday marka waxa dhacday adu inay ninna iska dileen ninna ay dhaawaceen rabshadaasi een ciidanka biliskuna gacantu kiiska ku qabtay een walaha marxuunkiina oo ninka marxuunkiina u dhintay ninkana waa dhaawac wax rasaas ah iyana ma ahayna waa faashishkii iyo birihii ay isla dhici jireen ayuun bay arintu ahayd arin dhalinyarana way ahayd marka arintana kiiska biliska gacantaan ku hayna dhammaan ciddii hawsha ka qayb qaadatay ciidanka biliisku gacanta ku soo dhigay wax naga maqan oo maanta naga maqan ma jiraan kii u dambeeyay saakan qabanay kiiskiina baaristiisa socota baaristina ku hordegi mayno wixii faahfaahin ka soo baxna marka baaristeedaan dhamaysano ayaanu bulshada soo bandhigi doonaa hawshuna saasay ku dhacday sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Tigray waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee amniga gobolka Tigray waxaanu baaq ka soo saaray arrintani ka dhacday magaalada Burco oo sababi karta amni darro baahsan xaaladda amniga gobolku way wanaagsan tahay boqolkiiba boqol way wanaagsan tahay wax dhibaato ka jira ma jiraan waa intaas oo dhalinyaro oo maartay habeenka uu ay arrintaasi dhacday tiina gacantaanu ku qabanay ciidanka biliisku gacantu ku haya amniga magaalada wax dhibaato ka jira magaalada deynigu wadarkiisa wadax joogtiin ma jiraan cid kasto oo hawsha dhalinyarta waxa wada dad waaweyn kuma jiraan ee dhalinyarada kooxaha isku leenaya una duq qaadan mayno inta kii kasta ku dhaqaaqa arrintan talaabaan ku qaadi doona waalidiintana waxaan u sheegnaa arrintooda inay ay arrintooda la socdaan halka ay marayso gacantana ay ku hayaan ayna noqonin inay ciyaalku maamulaan waalidku waa inay maamulaan arrintooda cid kasta oo hawsha ka qayb qaadan qabado ana aadna wad mahadsantay wa Khalid Bakayle fogaanada ka horta Star TV Burco.